Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa anigoo ah Macalin Shariif Videogan waxaynu ku eegaynaa astaamaha macallimiinta iskoolka ay ku aqoonsadaan waxyeelada kala gedisan ee loo geysto carruurta iyo dhaqamada waalidiinta dayaca carruurtooda waxaynu kaloo ku eegaynaa waxyaabo basiis kula ah adiga laakiin carruurtaada loogu gudbin karo madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead. Marka hore, subscribe saab channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelinno waqti kasta. Lana wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iideystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Iskoolada waddankan Ingiriiska dhammaantood waxay sanad kasta u tababaraan shaqaalahooda sidii ay ku aqoonsan lahaayeen waxyeelada kala gedisan ee loo geysto carruurta. Tababarkan sanadlaha ah waa waajib sharci ah oo saaran iskoolka macallimiintana ku qasbaya inay soo gudbiyaan canug kasta oo ay uga shakiyaan dayacaad waa maxay astaamaha macallimiintu ay ku aqoonsadaan carruurta dayacan astaamaha macallimiintu ay ku aqoonsadaan carruurta dayacan waxaa ka mid ah canuga oo u muuqda inuu gaajaysan yahay ama inuu iskoolka yimaado asagoo cunto iyo lacag uu ku gato toona wadan canuga oo ka muuqdo dhaawacyo jireed kuwaas oo ka dhashay daryeel la'aanta guriga canuga oo calooshiisu dhuuban tahay ama ay bararsan tahay canuga oo ay ka muuqata nadaafad xumo dharkiisa oo soo uraya amase aan feereysnayn amase inuusan haysan dhar ku filan oo uu isku bedbedasho khaasatan xilliga kulaylaha canuga oo qarqaraya una muuqda inuusan haysan indhar ka celiya qabowga canuga uu ka muuqdo daal fara badan sabab la'aan canuga oo ay ka muuqato ama lagu arko astaamaha dhiigyaraanta ama cudurka maqaarka ee loo yaqaano isnadaamiska canuga oo gaari waaya heerka horumarka waxbarasho ee carruurta da'diisa ah canuga oo u muuqda inuu yahay mid daryeela xubno ka tirsan qoyskiisa sida in uu hayo walaalihiis ka yaryar canuga oo u muuqda inaan lagu kontaroolin guriga sida in la seexiyo waqti hore lana hubiyo inuu ka shaqeeyo leeliyada laga soo siiyey iskoolka canuga oo u muuqda inuu ku nool yahay guri aan jawigiisu ku habboonayn carruur sida guri dad badan ay ku nool yihiin had iyo goorna buuq badan gurigaas oo aysan carruurta hurdo uga soo dhacaynin canuga oo ay ku adkaato inuu kontaroolo shucuurtiisa sida inuu iska ooyo amaba uu dhaarto amaba uu adeegsado oraa aan ku habboonayn da'diisa amaba uu la soo baxo xadgudub xaddhaafa iyo naxariis darro ku aadan carruurta kale iyo xayawaanaadka canuga oo ka baaqda ballamihiisa dhakhtarka sida canuga oo xanuunsan oo aan la geynin dhakhtarka amaba waalidka oo ka baaqda habeenka waalidiinta si joogto ah canuga oo ay ka muuqata dhaawacyo jireed sida canuga oo bararsan ama uu ku yaalla dhaawac khaasatan wejiga iyo gacmaha inay ka muuqato qaniinyo ama gubniin amaba in canuga uu diido inuu iska soo bedelo dharka iskoolka oo uu soo gashto dharka PE-ga khaasatan marka la ciyaarayo inuu canuga dareemo xanuun cuncun barar ama dhiig amaba uu la soo baxo isbeddel dabeecadeed inuu dareemo xanuun marka uu fadhiyo iyo marka uu socdo iyo in uu muujiyo cabsi fara badan marka looga tagaayo qof uusan la joogitaankiisa ku qanacsanayn waa maxay waxyaabaha adiga basiidka kula ah laakiin canugaaga loogu gudbin karo madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead haddii canugaaga uu ku hurdo galaaska dhexdiisa macallinka wuxuu weydiinayaa canugaaga waxa ku kallifay inuu ku hurdo galaaska dhexdiisa haddii canugaaga galaaska dhexdiisa uu ku hurdaayay sabab la'aan macallinka meel ayuu ku qorayaa haddii ay arrinkan dhacdo dhowr jeer canugaaga waxaa loo gudbinayaa madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead sababtoo ah carruurta ku hurda galaaska dhexdiisa waa carruur waalidiintood aysan xil iska saarin inay seexiyaan goor hore, taas oo saameyn ku yeelanaysa waxbarashadooda iyo korriimadooda. sidaa daraaddeed arrinkan waa dayacaad. haddii canugaaga aad soo siiso cunto uusan jeclayn, cuntadaasna uu iska tuuro, canugaagu wuxuu joogayaa iskoolka asagoo gaajaysan. taas oo ku kallifi kartaa inuu ka tuugsado carruurta kale cunto uu gaajada ku baabi'iyo. taas oo haddii lagu arko canugaaga loogu gudbin karo madaxa daryeelka carruurta ama safeguarding leadka, sababtoo ah canuga gaajaysan waxna ma baran karo, carruurta kalena lama ciyaari karo. sidaa daraaddeed waa dayacaad. haddii canugaaga uu ka maqnaaday iskoolka amaba uu ka soo daaho sabab la'aan, waxaa loo gudbinayaa madaxa daryeelka carruurta, sababtoo ah carruurta ka soo daaha iskoolka amaba ka maqnaada waxaa hoos u dhaca heerkooda waxbarasho, taasoo saameynaysa heerkooda dhaqan dhaqaale ee mustaqbalka. haddii canugaaga uu carruurta kale ugu yeero magacyo xunxun, uu ku jeesjeeso, amase uu ku maadiyeysto marka ay wax sheegaan, amase uu muujiyo aragti guud oo xushmad darro ku ah carruurta kale, canugaaga waxaa loo gudbinayaa madaxa daryeelka carruurta, sababtoo ah canugaaga wuxuu bulligareeyaa carruurta kale. sidoo kale haddii canugaaga ay ku adkaato inuu aqbalo kala duwanaanshaha, sida in carruurta iimaha leh uu kala tilmaamo iimahooda, tusaale ahaan inuu carruurta kale ugu yeero magacyo xunxun sida madaxay, ilay, lugay, gacmay iyo wixii la mid ah. waa maxay astaamaha lagu aqoonsan karo waalidiinta dayaca carruurtooda? mararka qaar macallimiinta, khaasatan form teacher-ka, wuxuu ka shakin karaa dhaqanka iyo akhlaaqda waalidka in ay jirto dayacaad ku aadan carruurtooda. calaamadaha lagu aqoonsan karo waalidiinta dayaca carruurtooda waxaa ka mid ah inaysan kala jeclayn walaaca laga soo sheegay carruurtooda, ayna ku guuldareystaan inay garwaaqsadaan waxyeelada soo gaartay carruurtooda, ayna muujiyaan inay wax ka beddelayaan habdhaqankooda ku aadan carruurtooda. sidoo kale haddii waalidka ay ku eedeeyaan ilmahooda mas-uuliyadda waxyeelada soo gaartay naftooda, amaba ay si joogto ah u xaqiraan, amaba ay u caayaan ayagoo ku sifeynaya erayo xunxun, sida inay ku tilmaamaan waxaan sharaf iyo qiimo toona lahayn. haddii waalidka marka wax laga weydiiyo waxyeelada soo gaartay carruurtooda ay bixiyaan sharaxaadyo iskhilaafsan ama sharaxaad aan macquul ahayn, amaba ay ku guuldareystaan inay bixiyaan wax sharaxaad ah oo ku aadan waxyeelada carruurtooda soo gaartay. sidoo kale haddii waalidka ay bilaabaan inay xadidaan xiriirka ay la sameynayaan carruurtooda carruurta kale, amaba ay u diidaan carruurtooda inay la ciyaaraan carruurta kale, ugu dambayn waalid ahaan waxaad qaadi kartaa tillaabooyinkan muhiimka ah si aad uga ilaaliso carruurtaada xadgudubka. sii carruurtaada jacayl fara badan adigoo dhegaysanaya waxa ay kuu sheegayaan, kuna dhiirageli inay kula wadaagaan caqabad kasta oo ay la kulmaan. gurigaaga ka dhig meel qiimo badan oo ay carruurtaadu u soo xiisaan, meel nadiif ah, la kala dambeeyo, wax lagu baran karo, lagu sheekaysan karo, laguna seexan karo. ha ugu jawaabin carruurtaada si caro leh wax kastoo ay sameeyaan iyo si kasta oo ay kaaga xanaajiyaan. weligaaga uga tegin carruurtaada guriga iyagoo keligood ah. hubina inay helaan hurdo wanaagsan, jiif nadiif ah, dhar nadiif ah iyo cunto ku filan. ha uga tegin carruurtaada dad kale. haddii aad uga tagtana hubi inaad isha ku hayso oo aad la socoto xaalkooda. ku dhiirageli carruurtaada inay ka fogaadaan xaaladaha cabsida leh, ayna si degdeg ah u weydiistaan caawinaad qof ay ku kalsoon yihiin. marna ha u ogolaan carruurtaada internet aan lagu koontaroolayn. la wadaag walaalaha kale. waa mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.